السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وناسن داوديياش قيمها بدن كون سو دواد برنامج كيني اخبارات بوليوود كجرا اما شيكوين كحيسها بدن فنك هندي كجرا بدن هدي اتي صاحب نوع سب جنال كي سبسكرايب صار سدو كان لايك شير كومنت كا عمرنا وحا مركو واد كوبي لابنا اتي شدا عن كي لغا دنب بباشا باسو ادي بوغو سو لاو شاشه وحين كدغنت مده شن سنه كدي بباشا باسو ان كو سو لاو فيلم جلست وحنا دبعا او سو بها 17 كي بشان اغوست فيلم كمسلسل كي تحنها اي لوغو مغعاو دانجروس مشروع ان وحا لا جلا سيغيدا اكتر كا عن كي كارن سينجا غروفر بباشا باسو وحي شاك شن سنة ودن بس اني مداشا كما قناد سيئي دمعا وقت ولقا على تقويس كي دار اهان سيئي بباشا باسو وحي شاك تايدو اللي حيتو منجرن بلا وشاقة فيلم جلستي عليم ها فاشيون كي مدر دان كو قد جرت قويس كي دان وقت اويسي هاتا نوحي شاك تين وكو فرح سنتاي شن تسنة ودن بس ادي ادي نسكو فهمين كارن سينجا غروفر قوانا فيلم كي دو قدن بيدان جروس اشخي وحو دمعا قيب كي اما اولم بديه افلان تايسا منجرتين عان كيكو عام بحفرين اهان عبسيدة اقيانة فيلم كان بباشا بس وحيكو جلسة قبل اسكريات ودب مبارا وحان لوح saar inay bartakiiska jacaylkeedii hore oo ah dabcan Karen Sinja Grover oo ganacsade ee kaasi oo weysan xaaskiisa waxa ku jira satirsha lagu magacaabo Sonali Raad baad goob ayaa gowras lagu jira markaa waxay ka dhigantay bibaasha baasu Karen Sinja Grover in filmkan dabcan isku fahmi doonaan in kastoo dabcan markaa hore jacayl uu ka dhixin jiray jacaylkooda uu burburay kadibna nolosha isku keenay maadaama askariyad ee tahay loo xilsaaray inay bartakiiska Karen Sinja Grover oo xaaskiisa ka maqan filmkan daawadayaa shaqimaad waa musalsal sababta wuxuu soconaa 7 qaybood ama 7 halqo halqa kastana waxay ka kooban inta u dhaxayso 13 daqiiqo ilaa 22 daqiiqo waxaan lagu safsaxay barta caanka loo yaqaan MX player oo waliba waxa la daawada 14 bishan agosto ee bilaabay si dentist in laga daawado si online internet ka marka bibaasha baasu xaalad waa soo laabtay waan ku faraxsanahay xidigtaana ciwaanada qayb ayaa ka tahay sidaas ayaan barnaamijka ugu bilaawnay maadaama ay ka mid tahay atrishooyinka bollywood kugu caansan ku dhawaa 5 sano saaxad ay ka maqnay daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadan qodob kale oo xiiso badan oo ka hadlay superstar ka weyn Aamir Khan ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay sheekada uu soo jeeday atrish shada aan kan gana runeed oo ku eeday sabcan Aamir Khan inuu jecel yahay ilmihiisa inuu ka dhigo muslimiin ama diinta islaamka ay qaataan maadaama ninkan uu yahay ku timnaad kan gana runeed xaq jir diinta islaamku aad adag Aamir Khan dabcan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka bollywood ka tirsan ee muslimiinta kuwaas oo diintooda ku faana xitaa Aamir Khan hadda korhooyis wuxuu geeyay xajka asagana wuu soo xajiyay marar kala duwan arrimaha diinta islaamka inuu ka hadlo ma uusan ka gambanin iyo caqiidadiisa banaanka inuu soo dhigo haddaba kan gana runeed warar ku qaad Aamir Khan wuu ka hadlay saa darteed superstar ka maro muran xoogan dhaxda inuu ka galo wuxuuna fahmi karaa kan gana inay tahay qof maan wal muran u taagan wuxuu cusub bilaawdo saadartii Aamir Khan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u tixgeliyay kan gana runeed sidoo kale tan xiriir wanaagsan uu ka dhaxay balse uusan fahmi karin waxyaabaha keenay in noloshiisa gaarka ay ka hadasho iyo arrimaha diinta ku saabsan Aamir Khan waxaa la og yahay daawadayaasha qiimaha badan xaaskiisii Quadrina Duut inay u dhashay 2 caruur ah waxayna ahayd hindu sidoo kale tan haatan xaaskiisa labaad gabadha lagu magacaabo Kiran Rao ayadana waa hindu saadartii Aamir Khan wuxuu leeyahay dhammaan diimaha kala duwan ee hindi ka jira waa tixgeliyaa wuxuu sidoo kale sheegay marnaba inuusan warbaahinta hindi kala hadlin qadiid ku aadan arrimaha diintu asiga aaminsan yahay iyo sidoo kale qoyskiisa diimaha aaminsan yahay saadartay wuxuu markaa ay noqoto caruurteeda diinta aaminsan yihiin ama diinta ay qaadanayaan wuxuu leeyahay waa mid privacy noo gaar ah saadartay wuxuu leeyahay muhiim ma ahan waxaan aniga aaminsanahay ama ilmeyga aaminsan yihiin inaan warbaahinta la wadaagno laakiin waxa muhiim ka dhawaaji Aamir Khan qof walba dadka inuu nabadgeliyo saadartay superstar ka ma doonaa maran xoogan dhaxda inuu ka galo waxaana muuqata Aamir Khan inuu sare mashaakada aan la sii wadwado gabi ahaanba chapterka aan la xiro inkastoo kan ganaar uu dhawaana ay noqoto qof dabcan waxyaabo aan loo baahnayn ka hadasho shakhsi kastana weerar ku qaado aan sii wadna daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka leh fanka hindi ka jira waxaa qayb ka aktarkii caanka ee geliyo Sushant Singh Rajput iyo kiiskiisii baaritaanka lagu wado maxaa ka soo kordhay qoliyaha CBI da baaritaanka wada markaan waxay shaaca ka qaaday in la bilaabo baaritaan xasaasi ah oo ku aadan in la baari doono maskaxiyan hadii Sushant Singh Rajput uu xanuunsanay sababtoo ninkan waxaa la sheegay markii uu geeriyooday in dhaqaatiirta qaarkood ay sheegeen inuu qabay dhibaato la xiriirta maskaxda ama dhimirka si dabcan laga soo xigtay gabadhii jacaylkiisa Idrahi Chakraborty shakhsiyaad kale oo dabcan asiga aad iyo aad ugu dhawaayeen saadartay CBI da waxay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan dadkii ugu dhawaa Sushant Singh Rajput oo la xiriir jiray markii ay noqoto fariimaha uu la wadaagay jiray saaxiibadiisii gabadha lagu xamaanay jacaylno kala dhaxay Rahi Chakraborty qoyskiisii waxa la baari doonaa marka taleefanka adeegsaday WhatsApp-ka uu diray fariimaha social media fariimaha uu soo dhigay dadkii uu la kulmay bilooyinka ugu dambeeyay ayaa CBI da baaritaan ku sameyn doonaan kadibna waxay qaadan doonaan go'aan ku aadan inay soo baaraan xaalad ahaan aktarkan wuxuu ku sugnay dhibaatadii haysatay iyo dadka problem ku hayaba intaba way soo ogaan doonaan kiiskan waxa muuqato in ay kala duwan in laga baaray bal markaan soo qaadan daawadayaasha qiimaha badan qodob xiiso badan oo fanka hindi si weyn looga hadlayo waxa taa filmka lagu magacaabo Colin number 1 oo ay hoggaamiyalkii Infern dhawaan Saare Ali Khan waxa
si rasmi ah loo qaaday barta Amazon Prime in laga iibiyo waxayna ka dhigantay filmkan si online loo daawan doono waliba waxa la daawan doonaa festada Diwali dabyaqada bisha October ama todobaadka ugu horreeya bisha November sadarta waxay ka dhigantay in laga qoysto theaterka in laga daawado aflaan maadaama ilaa dabyaqada sanadkan theaterada si xinaan doona faruun dhawaan filmkiis Koolin number 1 haatan lacag adag waxa laga sii shirkada Amazon Prime oo internet ku safasay doonta festada Diwali sida laga soo xigta faruun dhawaan aabis David Dhawan oo filmkan director ka ah Koolin number 1 dabcan waa film dib loo sameeyay sababtoo sanadii 1995 waxa wada sameeyay Govinda iyo Karisma Kapoor wuxuu noqday super hit weyn haatan shirkada ee la casriyay waxaana hoggaamiya looga dhigay faruun dhawaan iyo soo kala saara Ali Khan sadarta waxay ka dhigantay faruun dhawaan oo kamid atoriyaasha fanka hindi lagu jecel yahay haatan filmkii theater lama saari doono ee si online ah loo daawan doona maadaama qoyskan ay helen lacag adag soo kalna waxa jirto rajabeel ku aadan theaterada aan la furi doonin inta sanadkan ka dhiga marka filmkan waa la iibsaday waxaan laga daawan doonaa internetka Amazon Prime ayaa iibsatay sida rasmiga daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah atoriyaan kale wada jecel yahay Imran Hashim markan wuxuu diyaar u yahay door kasta inuu dabcan tijaabi wuxuuna si rasmi ah shaaca qaad inuu sameyn doono markii ugu horeysay taariikh ahaan film shaatir dhameystiran filmkan waxaa lagu magacaabaa Sub First Class filmkan shaatirada wuxuu ku jira doonaa Imran Hashim oo qof dabcan dhibaato kala duwan soo maray ilaa inta maqam sare uu ka gaaray mashruuc aan xisaabban Imran Hashim wuxuu sheekaan inuu kale markii loo soo bandhigay Imran Hashim haatan waxa uu diyaarsan filmka lagu magacaabo Mumbai Saga oo ay dabcan isla jilaa tarka aanka John Abraham Imran Hashim filmkaas wuxuu ku matalay askari halka John Abraham uu ku matalay dabcan gangster awood badan haatan Imran Hashim wajiga uu beddeshay filmkan shaatirada baan lagu magacaabo Sub First Class ayuu dabcan ka noqon doonaa hoggaamiye wuxuuna markaan doonayaa daawadayaasha dabcan shaashada inuu ku madadaaliyo asagoo shaatir rool noqon doono filmkan waxa director-ka ninka lagu magacaabo Balwinder Singh wuxuuna shaaca ka qaaday dhawaan duubis in lagu bilaabi doono aan sii wadno sheekooyin kale jira daawadayaasha qiimaha badan waxa qayb ka ah waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ka socda weerar xoogan weerarkan wuxuu u dhaxeeyay taageerayaasha megastar Salman Khan iyo heesaga caanka soo kalatana musicada garaaco wiilka lagu magacaabo Amal Malik ama Amal Malik loo yaqaano sababta ugu weyn isku qabsadeena waxay tahay kadib markii Amal Malik uu baraha bulshada soo dhigay ama uu sheegay inuu taageero weyn u yahay Shahrukh Khan saa darteed taageerada Salman Khan arrinkaas si weyn kaga xanaaqeen sababtan waxay tahay Amal Malik waxa garab siiyay oo fanka hindi ku soo daray Salman Khan asigoo dabcan u dhiibay albumkiisa ugu horeeya music inuu ka garaaco filmkii Jai Ho ee sanadii 2014 Salman Khan sameeyay saa darteed taageerada Salman Khan way xanaaqeen waxay dhaneen ninkii ku soo saaray oo garab ku siiyay oo dhibaatada ka soo dhex saaray inaad dabcan ka tagtid oo aad hadda Shahrukh Khan aan jecleen waxa la aqbali kara maahan dhan waxaana tahay ku tilmaamay laba wajiile Amal Malik meesha ma uusa kaga hadlay sheekada asigana baraha bulshada soo galay wuxuu yiraahday taageerada Salman Khan wax walba iga sheegaan xaqiiqadu waxba kama beddelayso aniga wuxuu yiraahday waxaan jeclahay oo aan ka helaa Shahrukh Khan laakiin wuxuu yiraahday Salman Khan waxa way xushmad ballaaran waa midkii funk igu soo daray oo garab isii laakiin wuxuu leeyahay markaa noqoto jacaylkii xiisaha atooraha aan jeclahay waa Shahrukh Khan midaasna wuxuu yiraahday waxba kama beddel kartin taageerada Salman Khan waxa rabtiina sameeyay halkaas markii ay sheekada mareyso waxa dagaalka dhinaca ka soo galan taageerada Shahrukh Khan oo ayagana baraha bulshada dabcan si weyn ugu garab istaagan Amal Malik waxayna dhaheen dooq ayuu leeyahay dooqiisan wuxuu ku doortay King Khan saadarta waxay leen taageeray Salman Khan Amal Malik ma qasbi ka tiin ee ninkan ka leexda haatan baraha bulshada waxaa ka socda weerar culus oo u dhaxay taageerada Salman Khan iyo heesaga caanka ee Amal Malik oo asigana garab ka helaya taageerada Shahrukh Khan waxaana xusid mudan dabcan Amal Malik oo dhashay musicista heesaga caanka ee Amal Malik soo kalatan waxa adeer u ah musicista caanka laga dambeeyay Amal Malik qoyskan Salman Khan aad ay ugu dhow yihiin saadarta Salman Khan ma doonayo murankan dhaxdin uu ka galo sidoo kalena Shahrukh Khan ma doonayo murankan dhaxdin uu ka galo waxayna ka dhigantay labada meeg istaarna ka gaabsteen dagaalka haatan taageerashood isku hayaan oo sabab u yahay muusigista caanka lagu magacaabo Amal Malik daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywood kintaas aan ku soo idlinayna fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.